xarunta caafimaadka ee walk-in clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo, isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush. Kuwaasoo leh takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka, sambabada, uurku jirta, cudurrada haweenka, qalliinka, cudurrada kulaalaha, kuwa faafa lafaha, dhakhaatiirta sanka, cunaha iyo dhagaha, iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo. Rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud, takhasusaadka baaritaanka dhiigaga, qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha. Isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar, waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha. Adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka, laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada, safarka sida xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu samaynayo taleefan, text message ama online, waqtiga kugu habboon ay ku jirto Sabti iyo Axad, waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaannahay. Waxaa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London Shepherd's Bush iyo waqooyiga London Tottenham. Wixii faahfaahinaa fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran. Walk-in clinic, walk-in clinic, waa wehelkaaga, waa waxtarkaaga. Walk-in clinic, walk-in clinic. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. kulanti wanaagsan ikhyaarta hawada naga daawanaysay meel kastaad dunida tacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo talaada ah saacaddan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah, xaruntiisa dhexe Kalsan TV ee magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin fududeeyay rugta caafimaadka walk-in clinic qaybtiisa waqooyiga Tottenham High Road iyo qaybtiisa galbeedka magaalada London ee Shepherd Bush. Waxaanan ku soo casumaa barnaamijka daryeelka caafimaadka dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneed. Waxaana caaway barnaamijka daryeelka caafimaadka marti iigu ah Dr. Abshar Cabdalla Masuur oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka ahna cudurrada guud. Ku soo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Aad ayaan u dhowahay ismahan. Daawadayaal, caawayto waxaan ka hadleynaa sokorta. Marka caawayto waa inaad ka faa'iidaysataan, waa fursad dahab iyo weeyaan. Doctor caawo, waxaan ka hadlaynaa diabetic aan ka hadleynaa. Okay, aad iyo aad. Su'aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sokortu? Sokorto waa cudur chronic ah oo daaha, oo maxaan ku dhahaa anagoo dhan sokor horta jirku u baahan yahay, bini'aadamka dhan u baahan yahay. Marka levelka sokorta ee dhiigga ku jiro waa inuusan xad uusan dhaafin. Marka oo concentration-ka ama inta ku jirta aad ay u sarreyso oo muddo badanna ay sarreyso, ayaa waxaan ku magacaabi karnaa qofka diabetic ayuu qabaa. Badanaanta sokorta ay badan tahay dhiigga dhexdiisa oo muddo dheer ah, ayaan waxaan dhihi karnaa qofka wuxuu qabaa diabetes. Diabetic, doctor, imisa nooc buu kala baxaa? Caadi ahaan waxaan u kala saari karnaa laba group oo weyn oo ah diabetes type 1 iyo diabetes type 2. Waxaa jiri kara kuwo yaryar oo soo raaci kara sida diabetes oo gestationale oo kale ah, uurka kuwa ku dhaca, iyo diabete oo daawooyinkeena diabete ku yimaada cudurro kale ama dhaawac ha noqoto. Diabetiku waxaata waa laba nooc, doctor. Type 1-ku muxuu yahay? Type 1 waxa waaye waa diabetikada uu ku dhaca caruurta, ayuu ku dhacaa insulin ama dhacaanka insulin la yiraahdo oo jirka pancreaska soo saara ayaa la weynayaa ama yaraanaya ama baaba'aya. Wuxuuna pancreaska jirka uu ku sameynayaa burburis wax la dhaho autoimmuno. Hadhow marka insulin la waayo caruurtii waxaa kusoo baxayso diabetes, sokor ayaa kusoo baxayso. Kaas ayaa loo yaqaanaa diabetes type 1. Caruurta ku dhaca. Okay, doctor, maxaa keena type 1-ka? Type 1-ka waxaa keena waa autoimmuno
jirka ayaa weeraraya hadda sidii virusyada qaar ka mid a markuu qofku ciyaalka ku dhaco koksaaki koo dhahaan qaar ka mid a markuu ku dhaco ayaa waxaa dhacaysa in jirka weerarka uu qaaday in viruska waxyaaba ku qaaday ama cudur kale uu ku qaaday ayaa wuxuu burburinayaa isalo di langres meelay dhahaan oo bankreska ku yaala ayaa burbur uu ka dhacayaa. Soo insulinta meeshii laga soo saari lahaa burburayso, insulin inaf ah ma leh, halo haddii insulin la waayona, insulinta haddii la waayo sokortiyaa badanayso. Insulinta waxay qabataa waa furaha oo unugyada u tagta u furta in sokorta ay gasho. Symptomska ama calaamadaha lagu ogaan karo marka qof ilmuhu haystaan badanaa cunuga waxaad ku arkaysaa horta kaadi aada u tiro badan ayaad ku arkaysaa, hungry baahi zaid ah ayaa ku arkaysaa, mararka qaar weight loss uu dhuminayaa, culeyska miisaankii uu dhuminayaa, daal ayuu qabi karaa, skin maqaarka problem uga imaan karaa, maxaan ku dhahaa on haraad tiro badan ayaa qabanaya, maanta dhan biyo fara badan ayuu cabayaa, ayaga mararka qaarkood komay geli karaan oo keto acidosis lagu magacaabo markii concentration-ka oo sokorta uu aad uu u bato. Marka doctore, ilmaha da'adee buu ku bilaaban kartaa sokorta? Da kasta ayay ku bilaaban kartaa oo maxaan ku dhahaa caruurta waxaan ka hadlaynaa age kasta ku dhici kartaa oo yar. Okay, muxuu yahay hypoglycemiaga doctore? Hypo waxay noqon kartaa yaraanshaha sokorta dhiigga ku jiro oo yaraada, marka low ay noqoto kaas waa very dangerous, khatar waayo. Sokortiya low noqonayso, maskaxdana saa u taqaanid ama jirka aad taqaanid sokor low noqota uma adkaysan karo, calaamadaa imaanaya oo brainka dhidid ha noqoto, gariir ha noqdo, qarqar ha noqdo, ilaa uu qofka xumbur afka uu ka keeno. Doctore, hooyooyinka markaan ka hadalo Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida hooyo haysataa cunug sokor qaba, waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin habka ilmaha markuu sokortu qabo. Aan maaragtay insulinti ama ilmaha u baahnaa iyo waqtiga la siinay, marka siyaada hooyada u koob garayn kartaa ilmaha looga baahan yahay? Haddii horta laba mid waay, haddiisan hooyada ogeyn oo ay aragto in cunugii 24 kaadi tiro badan ah iyo mar walba biyo cabitaan tiro badan uu ku cararayo iyo cunugii tiredness iyo miisaankii ka dhumaya aragto, inay dhakhtarka u geysa waay. Dhakhtarkii ayaa go-aan gaaraya, ogaanaya, baaraya, markuu u helana hadhow kuwaas insulinaa la siiyaa oo injectionaa la siiyaa, waa la tababarayaa, hooyada waa loo sheegaa cunugan siday u siin lahayd markay cunto siiso iyo sida loo qaadan lahaa, maxaan ku dhahay insulin sida loo isticmaali lahaa. Sidaas ayaa ayadoo caawin ay jirto xagga dhakhtarka iyo naarsiga ah iyo tababar la siinayo ayay u koob garayn kartaa maxaan ku dhahaa cunugeedii. Soomaalidan waxaanu aaminsannahay ama hooyooyinka ama odayaasha guriga faamiliyada qoysasku, ilmaha marka ugu horeysa ku dhaco inuu weynaanta uga bixi karo sokortu ka tegi karto, marka sokortu ma tegi kartaa? Aada ayay u adag tahay in ay tagto. Meeshan waxaa laga hadlayaa organ xubin oo bankreas la dhaho, qeybtiisa ka mid ah oo gabtay, shaqadii gabtay oo burburtay. Hadda way jiraan experimental oo jarmalka iyo sameynayo inay ku talaalaan ay dib u abuuraan, laakiin aha arrin aada u adag waay. Symptomska ama calaamadaha hypoglycemiada lagu ogaan karaa maxay tahay doctor? Waxaan dhahnay qofka maskaxda ugu badan, maskaxda maalintii hypoglycemia marka uu sokortii ay dhacdo ay low noqoto waay, markaasaa qofka wuxuu u imaanayaa, ama caruurta ha noqdo ama qofka weyn ha noqoto, dadka badan way ku dhacdaa, shaking, gacmaha qarqarayo, dhidid tara badan oo u imaanayo, ilaa oo xataa xumbur uu ka keena ama uu suuxo oo dhaco ayaa dhici karta ilmuhu. Qofka hypo ku dhacdo, ciyaal kaliya kuma dhacdo hypo, xataa dad weynkan way ku dhici kartaa hypo. Marka kan ilmaha hadday haybadaas ku dhacdo oo xataa meel ka fog dhakhtar ee joogo qoyska kaliya, waxa ugu sahlan inaad samaysay ay tahay inaad sokor aada afka ugu shibtid,
oo aad qastid sokor aad siisid sokorta markaa bakeerigaan oo kale aad ku qasay afkaad ka siinaysaa imisa qaadaan ku darayaa haddii bakeerigaan hadda ilmuhu sokorta ku qabato adii ugu yaraan saddex qaado oo kale afar qaado waa siin kartaa because hypoglycemia macnaha sokor ma jirto weli waa ugu celin kartaa caadi ahaan dhalooyin waxaa jira oo lagu duro oo konton boqolkiiba sokor ah marka ayaa siinaysaa adii saddex qaado afar qaado oo kale ugu daray waa qasay waa boobsiina waa siine ilmigu markuu soo kax kadib waa inaa wax siisaa marka dadka aan dhakhtarka ama aan u dhaweyn kaas ayaa ugu fudud calaamadahii markay arkaan ayaa si dhaqso inay ku cararaan calaamadaha ugu horeeya arkayaan dhidid fara badan iyo maxaan ku dhahay confuse uu noqonaa wuu dhacayaa xumbur hadduu mararka qaarkood afkooda ka imaan karta ilmaha xunba afkiisa ka imaan karta mararka qaar marka waa in bakeerigaas oo kale oo aada ku daraysaa hora ka siinaysaa intii adiga hadhowna aad dhakhtar a uga gudbinaysa inta dhakhtarka laga geeyo naftiisubadbaadisokay marka symptomska hypoglycemia waxa weeyaan waa gariirkaas dhididbadan confusedhicitaan tabardari mirbeel sidii qofkii ma aragtay oo kale waa okay marka waa marka midaan hyberku muxuu yahay hyber waa markay badato sokorta dhiigga ku jirta ayaa some reason ayaa cirka ay galaysaa okay marka marka ay gasho iyadana calaamaday la imaan kartaa iyo dhibaatooyin kale keeni kartaa marka isaga markay hyberka noqoto sokorta ay badato maxaa lagu ogaan karaa calaamadahe lagu ogaan karaa sokorta markay aada u badato qofka dehydrated uu noqonaa concentrationkii sokorta ayaa aad u batay so dehydrated uu noqonaa markaasaa test on tiro fara badan qabanaya tacbaan noqonaya ma garanaya well maxaan ku dhahaa unwell asaga dhan ma isyaqaano waxaa ku dhacay wuxuu xataa geli karaa shortened of breathing neef tour ayuu geli karaa asagana kaas dry mouth caafkiya qalalaya because of the dehydration sokorti ku korodhay dhiigga dartiisa weye okay marka marka maxaa dhici karaa tiri doctore hypoglycemiada marka ay timaado inaad mar kale noogu celisaa rabaabal hyber markuu aad concentrationka sokorta dhiigga ay badato waxa ugu horey qofku dhacay waa dehydration on tiro badan because biyihii oo awal uu ku milmaa waa yaraanayaan haddaba markii qofkii daraayo noqonaa afka dhan qaleelu noqonaya carabkii qalalaya afkii qalalaya qofkii dehydrated uu dareemaya on tiro badan oo qabanaya marka kaas ayaa waxaa ku magacaabaysaa marka isha sokorti oo cirka gasha ku magacaabaysaa waxaa lagu samayn karaa isheeg caadi ahaan marka ugu horeysa sokorta oo la cabiro tan labaad waxaa jira hemoglobin glicosilate wax la dhahayo iyo tan saddexaad waxaa jira oral oo sokor oo qofka la siinayo oo laba saac kadib laba boqol oo gram aa la siinaa laba saac kadib aa la xisaabaa oo dhiig laga qaadaya la tijaabinayaa xeerarkaasaa loo tijaabinayaa iyo concentrationka caadiga ah laftirkiisa waa la jagaraynayaa markaas ayaa go-aan lagu gaarayaa inuu qabo in kale kaadida way soo raacaysaa markaa urin dib samaysid waa ka arkaysaa kaadiday soo raacdaa okay marka okay marka se marka qofku maaragtay diabetic maaragtay se development qofku maaragtay looga maaragtay horumar qofku se u samayn karaayo maaragtay oo uga uga maaragtay uga hortegi karaa kahortaga marka ismahaan laba qaybood maadaama u kala saarna diab type one waxa waaye haddii ay genetica ay jirto dhaxal ay jirto oo familigii ah waa in la ilaaliyaa calcunuga haddii waxa kusocda in la ogaada exercise ay dhahaan oo tiro badan inuu qofka sameeya diet ayay dhahaan oo cuntada ka ilaaliya oo sokorta badan carbohydrateka tirada badan in laga ilaaliyo iyosheeg maxaan ku dhahaa in indhaha lagu haayo waa cunuga waxyaabaha uu sameynayo oo dhan haddau aada u badatay maxaan ku dhahaa kuma dhahay type one laakiin
عروت كل عسكرتا ويبضطي because of knowledge of sedentary فرديكا هي كمبيوتر هذا اللي يجيمي هذا العيال هاي فرديكا هي كينايا. Okay. سيامر كلو دوين كرات دكتورة. And type 1 insulin الغداوية أو محن كلها عنو جلسية أما الله بجرها نقطة أمزة ده حجرها ده لقطر كأركايا اندوكرينولوجا أي أركايا بيدياترقا أو أي أقرأي بريسكريبشن لو سمعنا يا إنسولين تهدو حكوته مادا بين قلين حكوته مادا أيضو بوحدو فالوغو دورا أما علوشا نقطة أما سينتها نقطة ولا برايا لطاو برايا مركة داودي سوى إنسولين شاينات كيلي دتورة ما لها دهو يوضو أيضو أهر لكل الكلاء إلمها أيضو سكور قبتها إلمها سكور كبأ هذا سكرتي كتكتو. ده أنت أسمع هيدا. ها ديابيت جيستيشنال الله. أما ديابيت أو برجنسا. قار كم ده هواين كودع كم ده علما نتود. وح وودع إنسولين توجيرتا. وجير كود وصوص عرايا. لكن وح لا ريزيستنس أت كيسي. ونوجيدي أيان هذا المقلينين أو سنسيبل أو معها إنسولينتي. مركز ديابيت جيستيشنال الله لقوم عابا ديابيت كودع هواين كقار كم ده مركز كود كلي. مرارك غاركود وكرة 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 ها كيلوين كيسا بضان هيا because of the سكرتا سوى كرة وكرتي هذا مركز والا داوية هيا هدي اللي اقادو إن اي اللي هذا ديابيتي جيستيشنالي والا داوية مرارك غاركود حتى بلاد برشر كاكا كهذا مرارك غاركود بروتين سوى راعة اوكي ان وحان تنكالا هادا تايبون كاكا قد بينا دطورة محوية تايب توغو اوكي تايب توغا een wuxuu ku dhaca dadka waaweyn ku dhaca asagana wuxuu u jiri kara een badanaa ee maxaan ku dhahaa ee insulin resistance ama insulinta oo dhacanka la soo saaro oo qaabilsan in sokorta la xareeyo ayaa unugyada periferiyada ah ayaa waxay sameeyaan resistance ma maqlaayaan so insulinta waxay unugga u tagtaa waxay dhahdaa fur sokorta meesha ha gasho ما مغلاية اونوغي سو مركا ريزيستن تاجيراي مركا غاركونا انسولين تا او لسو سارا اي قفكا ايا يراني سو اولوغا دادك واوين بيكو دعادا تيب دو دادك واوين بيكو دعادا فاكتارا ريزكي فاكتارا جيرو واي كميتا ايساق لفتر كيس جنيتو كون نخدا او بيسيت عليسكا دادك اوي كو دعادا دادك اد كونسبشن كو ام استعمال لايا سو كرتا وكو دعا اي كرتا مركا ان فاميلي رحل أهان أنه سوغشة فاكتر رأى دو ترى بدن داوين كقار كمي ده أنه ويكينان سيدا استرويدها كورتيسون كي إداد كأدو استعمال أيضا ويكينتا كورو قادي كرتا علامات هلوغو أغان كرا تايب توغ محي تايب تورا تايب توغ أساق قفك بدن مسخوشوكو على الرايا لباتيا فرصا يورين ترى بدن كعادي ترى بدن أي كوغ علامات وغو رئيس بدن أغو بدن on harat rad badan asagana en weight loss wuxuu dhiminayaa miisaanki baadeen waxa uu soo dheeraanaysa taabanimo iyo daal oo san fahmaynin meel ay ka timaaday oo wuxuu arki karaa en kabaabiyo gacanta iyo lugaha iyo kabaabiyo ayuu arki karaa oo la kulmi karaa marka en maxaan ku dhahaa oo calaamadaha ugu horeeya calaamadaha ugu horeey arkaysid markaas waa in la daba gala oo la ogaada okay marka symptoms ku calaamadaha waxa tiri kaadi tira badan oo musqushu qofka gala on harad tira badan ayu arkaya weight loss mamar culays ku dhimin kara oo ka dhamaaya hunger baahi badan maanta inuu wax cunu loo rabaa kas sokorti ma galoysa oo nugyadi soo wili in oo sokor loo baahan yahay ayay maskaxdu u sheegaysa soo maanta dhan baahi ayay qabanaysa daala qabanay wa tacbaanaya ma garanay daalkaasna meesha uu ka yimaaday madan namnes gacmaha ama lugaha kabaabiyo kabubiyo ayuu dareemi karaaya okay sometimes soomaalida ayuu doktore si continuously uma qaataan daawooyinka la siiyo أما عرورتها هات أما دتك واوينها هات مركب حلقة يابا هو يدي بصارن هنا أما أبيه بصارن إن حنوك
أو كسوكا صح مركب حسنا كرا مركب داودين أو كما قلت هاي إن وحاجرو اسمهان هيبركا هيبركا وحات أقدر أن كان هيبوغا سكرتا دعيسا دعيسا كاسو حال ربا إنو جيب كيسا نعنع بسكوت وحون كوطو نعنع أما بسكوت أما نع وحون أو سكرتا كلا يستعمال إنجاكشن كأي كهر ليسي أوكي يعني قيبت فرصنا ذا وحان قاعد سنة إن التلفون ذا إن تسود ديسان طورة حاربنا سيلود أوكي حاسو قلت التلفون السلام عليكم السلام عليكم هلو اسمه مغلانو دكتور سيلا دوينكرا دكتور تيب 2 داوديسا تيب 2 هورتا waxaa lagu bilaabaa daayid daayada aad ugu muhiimsan iyo maxaan ku dhahaa exercise iyo qofka dhaqdhaqaaq sameeyo oo sokortii la gubo in laga ilaaliyo waxyaabaha sokorta ah cuntadiisa la jeegareeyo kadib markaas kadib ayaa waxaa loo gudbi kara tablet kaniniyo ayaa loo gudbayaa haday hay ay tahay oo sokorti uusan tolerate uusan ku sameynayn hadii ay soo ims kaniniyaasha ay wax qaban waayaan oo wili hay ay sii tahay markaas insulin injection ayaa loo gudbayaa okay waxaa soo galay assalamu alaykum aan dottore aan waxaan kala ku weydiinayaa su'aasha kaxay marka lagu daaweyn karo daawadiisa marka waxaan dhanay kow wadaayt haya sokorti oo qofka laga ilaaliyo cuntada oo loo dhiilitir loo sheego ayaa buuq dhanaa jira oo uu wadaaydkaas ah tan labaadna inuu exercise sameeyo oo dhaqdhaqaaq socod wax dhidid ka keena ama jiim ha noqoto waan dhaqdhaqaaqiisa xoogaa bata dhinaca cuntada doctor hello asalaamu calaykum hello isma maqleena doctore dhinaca cuntada doctore soomaalidu waxaa aad aragtay qofka isagoo sokor qaba buu cunto kasta iska cunayaan sa. Oo cunto loogu talagalay ama sokorta la isaga ilaalin karo ama dhalihi karo cuntadaasi maarata qofku waa inuu asagoo islaaliya sokoma sokorti ee saaxiib la yahay qofka marka maxaa cuntada la dhihi karaa qofka waa u fiican tahay markuu sokorta haysto xataa ilmaha yaryarka annaga waxaan noqonaa ama saxan bariisa ama saxan baasta carbohydrate waay marka saxanka qofka oo banaadanka cunayo caadi ahaan inkastoo hadda abaar iyo dhibaatooyin loo dhimanayo hidaha laga saaro waxaa wanaagsan saxanka inuu ka kooban yahay carbohydrate protein oo hiliba iyo vegetarian iyo fruit marka cunto dhelitiran inaa cuntid aadana hal saxan bariis adaa cuntid sokor badan waaye waa sokor badan tahay haddii baastaa cuntid keliya waa sokor keliya marka cuntadan oo baastada sokorta soorta waxaan dhan waa sokor marka waxaa loo baahan yahay cunto xoogaa dhelitiran meesha oo portionka tiro badan bariisaa cuni lahayd wax yar bariis inuu saarnaado dhinac hilib ka saarnaado dhinac vegetarian raallaho doctor assalaamu calaykum hello ha maasma maqleena doctore waxaan marka sokorta qofku cuntada marka inay dhiilitiranaato waxaan ka wadaa marka in oo saxanka uu cunayo halkii mar in waxyaabo kala duwanaadaan ay saarnaadaan uusan bariis hal saxan oo bariis aan lagu tuuran ama bariis baasta aan lagu suuran especially dadka sokorta qaba soomaalida doctor waxaaba laga yaabaaba inaysan haysan khudaarta khudrad ku filan wadankeena hadda abaaraaba ka jiraba iyo dadkan ku jira wadamadan dunidan caalamka hore u maray dadka degan sidan wadankan UK aan deganahay oo kale ayagoo degan bay haddana waxay cunayaan ma yaqaana soomaalida saxan bariisa hilib kiyo baruur saxa baruurtiile dufankiile
marka arrimaha salaftigooda soo dhibaato in aad u tiro badan ay keenaysaa. Sida la socotid diabetikada markuu daaho wuxuu u dhacaa oo dhibaatooyin kale ayuu keenayaa, indhihiio qofka beelo, kelihiio qofka beelo, wadnihiio la qabta, lugta oo maxaan ku dhahaa farta lugta qayb kamid ah oo maxaan ku dhahaa dhiig intuu ka istaago diabetic foot ulcer ay samaysanto googoodo. Markaas goorma imaan ka dhaa? Waa complicationka markuu daaho sonkorta aan la daaweyn oo qofka isaga socdo aan daawo dhanba aana u dhaqaaqin. Waxaa lagaan kartaa markaas hadhow inu dhaqaatiirta ay dhahaan lugta lug kamida lugihiisa in waa la jaraa la dhaho oo dhiigiyaa xirmay gangrena dhacay oo in la dhaha ayaa dhici karakabaabiya imaanayso kabaabiya kooga imaanayso qofku waxaan ka hadlaynaa oo og oo haddana careless ka noqday aan qaadan ama ka booday maxaa dhici kara complicationaad maqlaysaa dhakhtarka waanadiisa soomaalida dad badan baa waxay qabaan sokorta ama dhinaca caruurta ha ahaata ama dadka waaweyn in maaragtay dhakhtarku yiri halkii saxan oo cuntada ah markii lasoo dhiga miiska inay cuntadu kala nocnooc ahaato dhinaca qudaari ku jirto dhinaca bariiskii yarkaah ku jiro maaragtay hilib ama aan dufan lahayn ama chicken wax maaragtay nafaqo leh laakiin aan dufan lahayn inay ku jirto. Laakiin hal mar haddii bariiskii hal saxan oo bariis ama hal hilibkii oo leh maaragtay dufankii ku badan yahay ama baruurtii ku badantahay aada cuntid, dhakhtarku wuxuu idiin sheegay in maaragtay dhibaatooyin badan aad la kulmaysaan, daawadana aada markasta aada qaadataan. Marka doctor, marka qofku muxuu samayn karaa isagoo isku caawin karaa markuu gurigiisa joogo? Horta waxaa wanaagsan saa sheegtay inuu daawooyin haddii qofka sokor qabo daawooyinka sidii loogu talagalay wuu qaataa. Tan kale waqti ku waqti ama lix bilood ha ahaata ama sanad ha ahaata markasta in la jeegareeyo, sababtoo ah ama wuu ka dari karaa oo haddana wuxuu u baahana daawooyin zaa-id ah ama wuu soo fiicnaan karaa oo daawooyinka in la yareeyo ayaa loo baahan karaa. Marka waqti ka waqtiba in mar walba la jeegareeyo, dhiiggiisa la qaalo. Waxaa jirto dhiigay dhahaan hemoglobin glycosylate, sokorta qabsata red blood cellska ayaa la xisaabayaa tiradooda cadadooda. Hadday aada u badan tahay wuu sii xumaanayaa, daawadii wax ma qabanayso. Hadday yaraanayto ama meeshii joogto alla daawada la siinayo waa okay, way fiican tahay. Marka mar walba waxay ku wanaagsan tahay in la kontroolo, la jeegareeyo. Dadka qaar ka mid ah marka la arko in ay borderline yihiin, xuduudday ku jiraan, iyagana in la kontroolo oo aan daawo la siinin diet keliya. Okay, telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka, magacaagee meesha kasoo hadlaysay? Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatuh. Waa TV-ga iska gaari, telefoonka igala soco. Waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa. Haye, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso? Walaal, waxaan qabaa sonkorta kacadaan qabaa. Haye, marka sonkortaydu way kacdaa, xanaaqayguna wuu fara badan yahay. Muxuu ahaa marka marmarka qaarna waan bararaa oo barar baan yeeshaa. Okay, daawooyinaa ku socdaa? Daawada waan cunaa, midifoomin baan qaataa iyo mid yaroo kale labada ax baan qaataa. Marka wadnaha ayaa marmar aad ii shaqeeya, habeenkii markaan soo tooso wadnahay wuu ordaa, wuu cararaa. Xubnaha lugahana waxaad moodaa inay isoo kogayaan markaan tooso habeenkii, laakiin markaan waxoogay socdo way kala baxaan. Okay, marka waxaan qabaa 13 sano. Marka dhakhtarka haddaan tagana dawada un buu yidhaahdaa cuno waxbay ima sheega, wadnahayguna saa un buu cararaya markasta. Magacaaga walaal igu celi. Xaliima jaana. London baad joogtaa? Ha, London baan joogaa. Okay. Dhiig oo wuu kaa qaadaa soomaaha mar walba ku kontaroolaa? Yaa, dhiig waa lagaa qaadaa mar walba, waa lagu jeegareeyaa.
والله شيء قريء مركا وين ليينون محيي إذا كلين كذا قاده وبيلين مركا بربر بان لي أي اللغة مركا نبين كيس أحد نسير هذا كع وسيد وحصول الله ما ينقون يانون كلا بحينين أساس كحتى وان سمعين كسوي حقوق إنسان الله يا هاي وبنسان كي يقبل ويان مركا إن موحى شيء إذا لقطة حنون كرامبا وكلا لقطة بوديس وحنون إذا ما جرى ها لقطة مركا نبين كيس أحد عادي وانا هاي aan soo kooray sidada baltoob sabeenki lugta lugta ma dhigi karay way soo kogeysay soo qso tu soo laabmay soo kogeysay ilaa uu oogay dhudhutiyoon soo socdo ha waxa horta vitaminaad kaaga sayihiin ma qaataa vitaminaad may vitamin ma ba isiyaan ma fujibigu vitamin bay ma siiyaan wax vitamin la jibigu ma siiyaan ma waxaan tala ahaan ku seen lahaa إن استعماشت فيتامينات إن استعماشت إن محنكو لها وكهورتقاي وحيالا غاركو دادكا أو سكرتقا بادنا فيتامينات بيها كوم المطلقسي بردريان سيدة بيغا إيو سيغا ماركا بيغا إلا سيدة أو بيها جرتو مولتو فيت أو حاجر بي كومبلكس كنينيغا لها وكال إن استعماشت أولا كرام بها ديها بينكي ألاه دهاي أسنا كنينيكا لاجرو oo karaambiga loo qaato oo maxaan ku dhahaa quinine sulfate oo kala ah wakan malaria oo kala waa lagu baabiiyaa karaambiga habeenki dadka oo sokorta qaba wuxuu baabiiyaa karaamba xanuunka oo xoolugta boodaysa oo qofka la soo kacaaya ayuu baabiiyaa inaan vitaminadna isticmaashid waay haddii aad london joogtidna waay na soo mari kartaa marka halkeen ku imada hayeesinta marku soo galay xalinaa aniga TV aniga ima siinaya GB-ga oo ima siiyo 13 ka saran wax la fatamiin ima siinin miyaan iibsadaa oo waxan ka iibsadaa maxay ahayn haa waa iibsan kartaa B complex vitaminada ama multivitamina caadi isticmaal ayaad iibsan kartaa kanini kale laakiin in la qoro u baahan yahay inuu ku qoro ayaa wanaagsan lahayd marka barnaamijka marka xaqeen ku imaada hadaa idinka idin imaada halkeen ka helaya walk in clinic waad iman kartaa way ku furan tahay xaleema barnaamijka marka uu dhamaado may maqlaysaa hayeesinta fiirso taleefanka ka qoro ama marka barnaamijku dhamaado nagu soo celi taleefanka hadda aad naga soo wacday ay assalaamu alaykum تلفن كلا دكتورة كجرة السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله كسور دوو برنامج كدريال كعافمات كمقعق يميشا كسو هدلسي ولا لما قعيق هو هوي الصومالية وحن بكلسو هاللي يدرك فرنسيسكا والد السلام يا دقي يا دكتور كبا الله يسلم ولا محاجة عشا يا دكتور كينا دوي ديسو ولا على واحد قبى حنونك معانك مدام مكافر يتغن صناعة مركا معانك يجوح وين جروب ون و ونكا مركا حد يجور إربدان قاتا أنسلين بان قاتا مركا واحد لي مدب ملأ مرنا ويدقيسا مرنا ويكعيسا مرنا ويدقيسا مركا واحد ويدين لها دخترك محاك اللي في أي ay bila limit ka noqon weydii sankortaydi waa lay jaagraya waa lay kontrola haddana ma degayso een adiga een imisa sano kala jirtaa aniga imika 42 sanan jiraa okay diabetes type 1 waxa laga wada kan caruurta ku dhacdo laakiin kan adigu haayo waxa uu eegtahay type 2 misal aya 1 aan 28 sanan oo jiray ugu dhacay ha aboo yar 10 sanad ay haya ha aboo yar ah ah okay ha en mushaakilka oo type 1 ka u leeyahay ayaa wuxuu yahay asaga sokorta dheelitirkeeda madna hoos aado madna oo maxaan ku dhahaa kor aadaayo ayaga ayaa iska leh laakiin waxa rabay inaan guusha waxa waay markay hoos aadeysa oo hypoglycemia hadda ay ka hadlayday is ilaali oo sembre ina wadatid wax sokorta kor u soo qaado ama cabitaan aan noqdo ama maxaan ku dhahaa waxa qaar kood ay isku ilaalisay sokorta kor ay soo qaaday maadaama intan sano ay ku haysay waa taqaana sida loo manage gareeyo su'aashaada waa su'aal aad u adag oo aan laga jawaabi karin ilaa hadda baaris fiican sababta waa kor ugu baxaysa habka ay u dhaqanto waa type 1 ka noociisa ah
ما يصير كله هذا هو وحن كلام كويدين يا هذا أسبوع عن لو تشروا أنا قوم استجوا إنه تشيك إن لقى قاعدة يكليها بيركا عندها وأيا لتشيك رايا بروحة وجاري وحلي يقول روحة كوا لكركا جوا كوبي الله باتن جاري خديرت ويشيفين وحقا ولا دتيي حدنا نيك كلا لقى قاعدة حدنا وحلي يقول شن يتبن بريك الدباديق لقى قاعدة يا مركا مركان جوابتي ويديه وحلي يقول روح ولا هو نورمال قرنا دي كرو مقابين مية إن ديابيتك هذا أي واحد كان تام مرمر كغاركود مشاكل أكليها مركي أي مشاكل كليها كان تبضنا ويسكون حريهين واحد كر وغدا بلاد برشر كأيده كر وغدا وديكر كوي كان تام مرر كغارنا واحد هذا إن حدد ده ليجا أي حاجة ير أي حرتو أصلاً أكو قصبان تاع إن ديكر أو إمارة كاس أكو قصبة سيد ديجلو غارسيا جيركا أردن ميكانيزما أو إسكو وده حريني هاي. دكتورة تخلصت كوا بدني هين. ها مركا دكتورة و و مركا أنا جم ميسان كي يكون هو ير علسي هاي. أنت هتدي تبغان ثلاثة إيشي أو حوين ميسان كدتشي دتشي دتشي أنت هو كده ده على والله هاي هذا أنا وحبا اسمه ديمان. ها كاس واحد أتي كرتا يقعد بيا ده ديا باتولوجيست كوا قابل سان دايت كا أي لغو قعد بين كرا دكتور كوا قعد بين كرا دياتيشن أي قابل سان أنت هذا سو كوا صحة أي كوا دكتور إكسرسايز إن لغو سيو سي أودينتيد هدي ميزان كدينتيد أت أي أسهل نانسا ما حنقولها سكر تالي. أوكي هاي السلام عليكم العافية ما الله كسي أباي السلام عليكم. هلو السلام عليكم هلو قف كاس اسمه مغلانو دكتور وحن كهدلنا قيبتا دي ان تايب 2 صح بينو كهدلني ان محال لو داوين كرا اسا تايب 2 داودي سمحيتا تايب 2 وحن دهنا وحا لو داوين كرا كو دايت لابا اكسرسايز سدح علاسكو هادو قفكا سيدا دهايه هادا علاسكي انو ريدو كنترول مرول بينو كنترول هادي حالدا اي ولي اسن مخان اوكي اهين كانينيا لو بلابا سدا مخان كودا هويده داي ديس ميتافورمين كانينيا كلا بدن ايا جيره او لو بلابي كرا هادي كانين لاغا دالو او كنيني دجين واي مركز انسولين ايا لو غدبايا او انسولين ايا لا سينايا قفكو وانا عنتو عافماد له او عنا وعنكو جمعسي انو سميو انو غورك سميو صدح ان هدي اي سكرت دغويس كنيني لو بلاو كنيني لو بلاو هدي كنيني لا غدالو انسولين انجكشن كا ايا لو غدبايا انو قاتا مركز يو ان لو كنترولو مركزتا اندهيسا كليهيسا xididadiisa maxaan ku dhahaa wax alla wixii ayada dhibaato ay keenin karto cholesterol kooda badanaa ka dadkaas ayagana cholesterol kan in la jeegareeyo doctor sokortu imisa cudur bi xariir la leedahay qofka u keenay cudur aad u tar badan la leedahay oo la xiriirday waxay la leedahay stroke la leedahay waxay la leedahay MRI heart attack xiriir la leedahay heart attack inuu qofka u keenay qofku istaago معنا حددتي انت حرتا اي معنا هادو ونهي او ديغي كي ديوكسيد او كي استاي كراي هارو تاغ او اوكي تلفون باكو جيرو دكتور هلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والكو سو دو برنامج كدريال كعافيماتك مقعاغي ميشا كسو هدلسي اباي ام مريم بالي دها بن ما هنا كسهدليا ام مريم حاج عشا دكتور كان اد ويديسو أبايا يوحنا ويدين لها دخترك هذا كور أنا أقوله قول في ساحة اللي يقول هاي بليه دم بده سكر تدي بده هاي ستة صح عنقي مركا أمنا يوحيد إن سيج سويك سكدي بالو بارية سيج سويك سكدي بارية يقول ده أنت تفاي فاتها وعاد وفي أنت يقول هاي صح أبي مدة سنة أبي واحدة من كدي فدلا ليه قاعدة يقول هذا سكر تدي فوتي مرة ساعة وإنا هالكاس أبي إلى الساعة بدر لاين أطيح ها كدب هدلا محيدة أديك حوغا وحاها سنجري هردد أدي ويران ترتبين كدتك حوغا سيحنا ها مركا حيوير هدلا مدى كدب هدلا بارا حيوير هدلا
49 tahay marka lan kugu celinayna marka dambe ugu celin waxay ugu dhayn 47 tahay laakiin diabetes baa ta kuma dhahayna is ilaali sax marka fahmi waa sheekada aniga hada calaamadaha sida ma aragtay ee carabka qallalaha iyo musqusha lagu ordahay oo kale ma haysto laakiin waxaan dareemaa markii aan sidii burka iyo baastada oo kale iyo waxyaalaha sii timir sheekh cabbay iyo waxaan dareemaa xoogaa hur baan dareemaa lugaha iyo gacmaha inay hurayaan dareemaa marka cabbirana suuqan kasoo gata mashiinta cabbiro ilaa habeenkii haddii aan seexan anoo daallana soo kacayaa waxaan dee markaa cabbiro seven ay noqonaysaa marka anoo daallana soo kaco waxaa la seexanoo nasanayn seven bay noqonaysaa haddii aan socodsodoon biyo cabbo oon shaqshaqeeyo haddala six point six ay imaanaysaa okay hal talaan ku siina maadaama lagu dhahay borderline aa tahay oo adiga welwel kugu abuurmay welwelkaas inuu kuu keenaa sabarta inuu kiciyo isdeji inaa qalbigaaga dejisid waaye borderline waxaa dhici karta inaadan haddii aad is ilaalisid inaysan kugu dhicinba borderline leweliga aa ahaatid oo aa is ilaalisid dietkii hadda la sheegayay marka welwelka tirada badan ama kugu dhacdaa ba afartan iyo sagaal iyo afartan iyo todoba waxaa laga wadaa sokorta markay dhiigga ku bowto waxay qabsataa unugyada caascaas ee dhiigga qabsataa waa la xisaabaa percentageka aa la xisaabaa kaas waa kan lagu sheegayo haddii wax badan ay qabsato ayaa waxaa lahaa qofkan sokor uu qabaa oo limitka ah marka inta qabsatay ayaa hadda badan mana la dhihi karo sokor aad qabtaa hadday sii badato ayaa lagu dhihi karaa okay sokorta way kugu dhacday hadda marka kaas ayaa keenaya marka welwelka yaree diet fiican gal taraayna hurdo wanaagsan aa heshid vitaminaadna isticmaal sida lugaha oo lolalka kaa baabi'inaya taas waaya taladeeda doctore su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan line kala ku jira assalaamu calaykum hello assalaamu calaykum salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkuu waxaan ka soconayaa UK hay magacaygana ibrahim baa la yidhaha marka halkaasa dhakhtarkana waan salaamay iyo ismahaan iyo dhammaantiinba waxay hayay cudurkan diabetes-ka hayay muddo 10 sannadood ah hay marka 5 sannadood igu horreysay waxaa laga qoray irbad baa laygu mudeeyey irbadaasaan isku mudeeyeyoon la isticmaalayay markii dambe way iga bedeleen irbadii waxay yidhaheen xameetidaadii baa soo ladnaatay okay marka tabletkii baan qaatay tablet baa laga bilaabay intaanay bilaabin tabletka waxay iga joojiyeen muddo 3 weegaad ayay yidhiin irbadii iyo tabletkii bay yidhaheen waxaan eegaynaa skortaadu intay tahay markii dambe 2 tabletaa laga qoray okay metaformin miyaa waa mafin ha okay hay marka waxay yidhahaan waa miri kaloo wax mar bay dhacdaa bay yidhaheen nacamti dadka malaa irbadoo hoos soo noqon karaa qof marka ilaahay baa keenay ilaahay baana qaaday adu waxaan ka wadaa waxaan tegay waddankii baan tegay soomaaliyaan tegay intii aan joogay wax tablada malaa 2 bilood aan soo joogay malaa maalin 2 cishaa qaatan maya tablet gebigiisana waa gartay waa soo noqday markaan soo noqday halkan mararka qaarkood waxaan dareemaa doctor inaan ahay malaa qofaan diabetic ba qarabin ama deron la siiyey maxaa la yidhaha the dose khalada tablada sax aniga laftayda dhakhtar mihi laakiin waan istijaabiyey anaa isbaaday tabletkii qaadanay mararka qaarkood waan joojiyaa sonkorteedu waa intii waa 7k iyo intaasoo mal xanuun male waxba ma laha marka waxaan isiri malaa bal dhakhtarka taad weydiisid waayo irbadiina waa laiga daayey oo waxay yidhaheen dee maxama sidii xitaa marka aan ahaan jiray weydkayga luusay markii ugu horreysay iga naxisay bahashu mayhi marka walaalaanka waa gartay marka 2 tabletaan qaataa 2 tabletka mararka qaarkood waxaan ka shaqeeyaa shaqadan taxiga oo kalaa marka adigoo shaqo yaro liisiya laakiin tabletka marbaan yaro joojiya marka aan joojiyo iyo isla maalinta aan joojiyo maalinta kale waa isku mid baan ahay moogtay marka waxaan isii dee dadka gbga oo dhakhtarkuna dee wixii aad samaynaysa unbay kuu dhibayaan halkii unbay raacaya marka waxaa islaabal dhakhtarka kolley waan kuga soo xidhi doonaa laakiin tala ahaan aad ka tahatid baan islaamada dhows qaladaa lagu siiyaan isle waxaa aada u wanaagsan oo waa runta way dhici kartaa waxaa aada u wanaagsan dhiigga hadda hemoglobin glucose ilaahid HbA1c kaas ayaa aada u wanaagsan oo accurate ah oo sax ah sheegaya kaas ha wanaagsanaan lahayd in la qaado oo la fiiriyo meesha uu maraayo okay bay 6 bilood mar bay yeeraan dhakhtarka gbga 6 bilood mar bay iga eegaan
أدو أنت حيتا دبي الحمد لله رب العالمين لا يوم هذا لا مرة نبى إلا ورخا يعني دايبيتي كأقوس الرجال ووصيتهن وبرتيم بتاعي أنت واحد شفت الدكتور مرة أنا وأنت كابين هي دكتور كلفتيسة أنا كويرة لما يبغيت كان دكتور صح مركا حيتا أروربان ليقل مركا واحد قادم بقى إلى بوعان كرتون ليقل لقى قادم يرهن لكن أنت أنت مر عروة عادي وقرا عضي هي رتقي بيجيب لقى قادم رسالة كمر كان ويدينا يجي نيجي بحيبي سكرتها وما في عنده أوكي so insulin wuu shaqeynaysaa pancreasku wuu shaqeynayaa alhamdulillah ha ah okay marka adi ani ay taladeed waxa tahay in aan dhaha ku haysid maadaama hadda ka hor wax ay soo dhaceen in aadan dhihin wixii way guureen oo completely aadan faraha ka qaadin aad careless aadan ka noqon laakiin indhaha ku haysid ayaa ila wanaagsanaan lahayd hal marna aad samaysid HB1 kan إنا أسألنا أجيك ريسيد ماشي أمرا يا آفي ريسيد كان إني قلنا حد ساكو وديد إنا آكو وديد أيا إلو ناكسن لبعات طردن ما إيماني سمركاز بس أحوائي ودكتر عبدالله سنت إسلام وما سنت السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برنامج كوا قبا قبا ويان سؤال شان ربعين كوي دي وحاويان هو يوضا أوكا له ayadu seesaga ilaalin kartaa seesa lagu ogaan karaa ha ismaan su'aal aad u wanaagsan way sababtan ku sheegay hooyoyinka uurka leh dhano kuma wada dhaco qaar kamid ayaa ku dhaco laakiin markii uurka koowaad lagu arko ay leedahay marka labaad ama uur ay yelanayso waa lagu siitaa talagalaya oo wala si daweynaya wala ilaalinaya mararka qaar ku blood pressure ka kor u kacaaya wala ilaalinaya ee kaadida protein ka soo raaco wala laga ilaalinaya ee sokortana wala dajin karaaya okay waxay ku kala duwan yihiin blood sugar ka iyo type 1 ka iyo type 2 ka different ma kala leeyihiin qofka blood sugar ka kaadidiisu ku jirta dhiiga ha waxa markii concentration ka oo sokorta oo dhiiga uu ku bato sokorta waxay sameeyaa unugyada cascas ee dhiig ay qabsata haye markaas kaas ayaa ay dhaqaatiirta ay cabiraan kan suuxii qofka soo kaco asagoo gaajaysan todobo maraya sideed maraya kaas mararka qaar kood reliable fiican ma aha ma lagu isku halayn karo laakiin kan kala hadda aan ku sheegay markay badato qabsashada ay qabsanayso ayaa kaasa si fiican loogu oo loogu controlaa loogu controlaya doctor barnaamijku waa gaba gaba weeyaan Soomaalidu caawa dalka iyo dibadda gudihiisaba ka daawanaysa maxaad siinaysaa message-kaaga ugu dambeeya oo tala ah dadku sokorta qabaan Soomaalidu ama dumar ama caruurba sidii kooga aan ka dhawaajinay aan dhahnayba hadii la calaq qof oo Soomaali ama qof bini'aadam qababa in oo sokor uu qabo inuu is ilaaliyo haduu daawo qaadanayo daawadiisa ilaaliyo oo is dhowro si aysan u imaan cudurrada haday adeeysay xiriir kale leeyahay oo wadnaha ha noqdo stroke ha noqdo lugihii oo la jaro ha noqoto ulcer waxyaabo badan ayaa complication indhihii oo qofka beelo waxyaabo badan ayaa la socdo marka inay is ilaaliyaan aysan yareysanin oo macnaha aan daawooyinkii oo loo qoray sida loogu talagalay iyo kontroolkii inay sameeyaan ayaan kula talinaa daawadayaal barnaamijka caawinta intaasan ku soo gabagabeynayna halkaan naga daawanayseena waa TV-ga caalamiga Kalsan TV waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin daadihiina si aan magacayga la yiraahdo ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan waxaana caawa ku soo casmay barnaamijka daryeelka caafimaadka Dr. Afshar Cabdulla Masuur oo ka hawlgala rugta caafimaadka Walk-in Clinic waxaana barnaamijka fududeeyay rugta caafimaadka Walk-in Clinic qaybta waqooyiga Tottenham High Road iyo qaybta galbeedka magaalada London ee Shepherd Bush waxaana barnaamijka caawaytaan u mahadnaqayaa qaybta farsamada Engineer Mali iyo Engineer Maxamed Cabdisalaad GB waxaan aan idinkaga tageynaa aan ku soo gabagabeynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu xarunta caafimaadka ee Walk-in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee Shepherd Bush ku
waa sawla takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka sanbabada uur ku jirta cudurrada haweenka qalliinka cudurrada kulaalaha kuwa faafa lafaha dhakhaatiirta sanka cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud takhasusaadka baaritaanka dhiigaga qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka laysanka darawallada shatiga tagsiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida xajka iyo cumrada ballan si fudud lagugu samaynayo taleefan text message ama online wakhtiga kugu habboon ay ku jirto sabti iyo axad wakhti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogatid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaannahay waxaa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka london shepherd's bush iyo waqooyiga london tottenham wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ku qoran walk-in clinic walk-in clinic waa wehelkaaga waa waxtarkaaga walk-in clinic walk-in clinic